kulankan uu soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda ee gobolka mudug ee Puntland iyo maamulka gobolka mudug. Kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka mudug, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda duqa degmada Gaalkacyo iyo dhammaan baaxnaastada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana lagaga hadlayay bixinta canshuuraha iyo sidii wasaaradda maaliyaddu ay ugu sharxi lahayd isla markaana u fahansiin lahayd canshuuraha looga baahan yahay inay bixiyaan ganacsatadu. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa xafiiskiisa shir shiraacad ku qabtay xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka mudug Ismaaciil Cabdinuur Geesey. Sida la wada socotiin, maanta waxaa hoolka madaxtooyada isugu yimid ganacsatadii magaalada Gaalkacyo, wasaaradda maaliyadda gobolka iyo hay-adaha kaleeto oo dowladda ee gobolka. Waxaa looga arrinsanahayay canshuuraha iyo isku xirnaanta bulshada iyo dowladda. Shirkaas waxaa ka soo wada shaqeeyay gobolka iyo wasaaradda maaliyadda. Muhiimadiisuna waxay ahayd in looga wada hadlo, lagu gorfeeyo, laguna dhammeeyo arrimo la xiriiray canshuuraha iyo ganacsatada oo maalmaha kan taagnaa. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa in midnimo iyo horumar iyo in dowladda lala shaqeeyo inay muhiim tahay. Sidoo kaleeto, tabashooyin ganacsatada qayb ka mida ay qabeen oo la xiriirtay hannaanka canshuur qaadista ayadana baan halkaas iska qancinaynay, wuxuuna noogu soo dhawaamaaday guul iyo horumar. Canshuurta wasaaradda maaliyaddu ay ku soo rogtay ee ganacsatada la rabo in laga qaado waxay ahayd canshuur waajib ah oo gobollada kaletana laga qaado. Runtii, sida la wada socotaan, canshuurta iibka iyo canshuurta kirada daaraha iyo canshuurta mushaarka shaqaalaha bay ahayd biilashii loo geeyey ganacsatada. Weliba muddo dheer dood inooga socotay ay ahayd in arrintaas si wada jir ah aan u wada qaadano. Arrintaasi xoogaa ganacsatada qayb ka mid ah ama ganacsiga guud tiimka ka shaqeeya baa xoogaa arrintaas culays ka muujiyey. Kadibna doodaa noo socday tabasho yara oo Khamiistii dhacdayna waa xalinay. Haddana waxaan isla afgaranay in guddi ayakuna ay soo magacaawdaan mar labaad oo shirarkii ay meesha nooga sii socdaan. Waxaan rajaynayaa xal waara in loo heli doono oo ay dhammaan doonto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo ganacsatada iyo reer midugba dhammaantood wasaaradda maaliyaddu inay lafdhabar u tahay dowladnimada, in dakhliga ay aruurinayso ay tahay inay ku bixiso hay-adaha dowliga inoo shaqeynaya, oo amniga iyo ciidanku ay kow ka yihiin, oo ay ka yihiin shaqaalaha rayidka ahee dowladda, oo ay ka mid yihiin adeegyada xaafisyadu. Haddayna canshuurta bixinna, sistamka aynu haysanno ma sii taagnaan karayo. Waxaan ku boorinayaa in canshuurta la bixiyo wada jirka iyo horumarkan laga wada shaqeeyo. Sabiha ayaa waxa aan kula weydiinay inuu faahfaahin ka bixiyo waxa ay yihiin canshuuraha kan, kuwa ay yihiin, iyo sidoo kale xilliyada la qaadayo. Canshuurtan saddex qaybood bay isugu jirtaa: canshuurta kirada daaraha, canshuurta macaashka ama saliska la yiraahdo, canshuurta mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah. Dhammaantoodna ilaa review waxa la yiraahdo, ama canshuurta biriga ama canshuurta dadban bay ka tirsan yihiin. Midda labaad, inaan sistamkii manuwaalka ahaayo ahaa wiilka askariga ah iyo sargaalka wasaaradda maaliyadda ah oo israaca ee meesha taga ee wax ka soo qaada ee laga yaaba in waxa weeye sistam ahaan inuusan hormarsanayn, inaanu ka guurno oo sistam hormarsan oo electronic system ah, automatic system ah aynu uga guurno. Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa isaguna ganacsatada ku booriyay inay canshuuraha bixiyaan. Waan ognahay inaynaa noo diidanayn canshuurta. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay in canshuurta la bixiyo. Waxaa inagoo dhan ku shaqaynaa waa canshuurta bixisaan, laakiin waxaan rabnaa annagoo is ogol inaan canshuurta iska qaadno oo idinkuna aad diyaar la tihiin annaguna aan ka qaadano. Gudoomiyaha gobolka mudug Axmed Muuse Nuuryare ayaa isaguna waxa uu ganacsatada kula dardaarmay in ay bixiyaan canshuuraha ku waajibay, taas oo muwaadin kasta looga baahan yahay. Waxaa laydinka rabaa sidii aad u wadi jirteen, sidii aad dhaqaalaha u bixin jirteen, sidii aad qaaraanka u bixin jirteen inaad u bixisaan.
wixii ina ku soo kordhaa oo inuu ka tashanaynaa waxaanu dadka kale waxaanu kaga duwanahay canshuurta iyo isku filanshaha inuu isku filanahay baynu maamulada kale to Soomaaliya ka jira kaga duwanahay Burhaan Maxamed Cabdi Puntland TV Galkacyo